الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. أين كنا احترني سورة المؤمنون آيات كونتون وسورة القذف الحاية 50 وعين سار كيني نماذج من المؤمنين ومن ضدك تصال يا شو ونكسنها وان بيد الهي يا اوليدي يا صالحين نور النبي بين صارك نهلك كي كفاح ارق يوصل مريم حقيقة انت حق الهي يا حقوله ومدوى الله سبق ذا مدرك إيماني جاي إلى الله حقيقي شيء وحي له هاي سجن هل كان كحس عيسى بن مريم هو يدي فيقول تعالى وجعلنا وحى نكرق نقول هاي ابن مريم عيسى هنا مريمها وابنه وأمه إيه هو يدي وأمه عيسى إيه هو يدي وحى نكرق آية على موين ووحفظ الموتينيس وآويناهما وحا ندجن إلى ربوة ملتاقة ذات قرار ولدقي كره ولدقي حسيني كره ومعين إلبي أنا له ولدقي عبو ألا وحر يا أيها الرسل رسل شيو كلوا من الطيبات وحا ونكسر عنا واعملوا صالحا عمل في عنا سمايا إني بما تعملون عليم أروح الصمين يسوى نركيا وإن هذه تاس أمتكم ودين تيني دين تا إسلام أمة واحدة وأنا الدين كريا وأنا ربكم أنور إلهي نبانا وكريا فاتقوني أنيقا إيقا عبصلا تانا إلهي وفرع عيسى بن مريم عليه السلام يهو يدي ولي رب انت عمران وراك واد بوغا ورما يقول دوت صالحين ووراك سنة إلهينا حقي سيسي أطوم النغوة كامر قاتي أيا هدى ندد إنكارا ورد بعطا بضن وكريستيانة يكو الله إرادة يكو فارت أيا كو حد قد بي وكتب بعي حقار إلهي سيي إلهي ما كو شاقي مركا أسأل كودة إيا أبترسي مدي إيا أرين كودة وروحوا هابو قرانكو آدوغا ورما سي لهي وموتية سبحانه حقيقة وحايهين لبدو دبو حكا نقايدا إلى هؤلاء آية آية علامة أنا إذا كل سورة آل عمران كأخر دو هبك آيو كبعضي إيو كرامات إلى هاي وسيئ إيو سيد هو يريد ووهي بي أولها إلى هاي آية بوهي الدليل وح أولها إلى هاي كبو قنيس عيسى نسيدو كو أبو ربي أبلانت يقول كلا إيغو أولها إلهي أوسيي أو كمل هاي السقو يران كو هالي كو هاد انتي سونو ليني بكان لما رين وايب بوكسيني بإذن الله وحورم انتو بوحا هان موتيني آيات بحي سيدو إلهي وحكياني كراين انتي وحي سقو سهلا وعجيلا وحا ألقى إلهي وكترة نعموين كوسيا وحا كملها نعمة أدويو يهرو مر ماشي أي دقينة مركا ميل تاقة با إلهي أي أنت تجيبو ربض هو ميل تاقة تاقة معناه هو ميل عن لهين هور إيه كريت طورا ديقان ونكسن ذات قرار ومعين قرار وميل لديقي كراو دوت كل نوران كراو إلبي أنا له قليا قاركو فلسطين داكو شاير قليا قاركو رحب شاير بيت المقدس قليا قاركو دمشق ومن وراء سن ماشي دون إساءة هاتي هاتي ماشي مراتكو ياهي والعيين راهي
laakiin meel wanaagsan ay ku noolaanayeen baa ilaahay u diyaariyey. Halkaa waxaa ilaahay uu ku muujinayaa alla awliyadiis isagaa kaga warhaya adduunyada iyo aakhira labadaba. naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira, adduunya aakhiraba anigaa garab iyo gaashaan idiina baa ilaahay u leeyahay. rususha guud ahaanba rususha ciise bnu maryam uu dambeeyey waxa ilaahay uu faray subxaana laba arrimood waxaa ilaahay u farayaa cunno wanaagsan iyo camal wanaagsan. wax wanaagsanna cuna, wax wanaagsanna sameeya. noloshuba sidaasay macaan iyo dhadhan ku leedahay. wax fiicanoo xalaalaho adigana wax kuu taraya ilaahayna raalli kaa yahay haddaad quudanayso oo adduunyadaada waxaad ka dheefsanaysaa uu waxaa yahay. waxaad ilaahaaga u camal falayseed ugu cibaadaysanaysaana uu yahay wax qalbigaaga uu ku degan yahay oo alla uu ogol yahay ood nebigaaga kaga dayanaysa calayhi salaatu wasalaam. cunnadaadiina waad ku kalsoonaatay, camalkaagiina waad ku kalsoonaatay, war caafimaad qabtaa wey, damiirkaaga iyo fikirkaaguba way kuu caafimaad qabaa. kuluu min aayibaat wacmaluu saalixa, cuna wax wanaagsan oo ayiba, camal wanaagsanna sameeya. waaba labadaaba qofku intuu halkan jooga labaas u xaqiijinaya labadaha sida malaa'igta iska afxidhnow oo waxba cuninoo baahi ay yeelan. laakiin waxaa la leeyahay wax cun baahidaada gudo tahamada ta cunnada wiki xalaalahoo ilaahay ogol yahay u gudo, camal u samee maaha, laakiin waa camal miyir qabo oo saalixah oo wanaagsan oo ilaahay raalli kaya subxaana. sidaasi baa markaa rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa uu ku wacyigeliyayo dhaqankii ambiyada iyo hadyigooda uga warramay. kolkaasaa wuxuu xadiidkii saxeexaa ku yidhi isagoo tilmaamaya rasushu inay dayib cuni jiray, dayib korta waa wax calaasha. waxaad ogaataa wax kastoo xalaalihina waa waxa nafta dawadana u ah cunnada ay ku koraysay ay macaansanayso, waa mustanadaadka wixii nafta sidiisaba wax u taruun baa dayiba, kaasaana xalaala. wixii nafta waxyeelaana waa shay xaraana, oo wax kasta oo xaaraanihi waa khabiif baa la yidhaha, wax kasta oo xalaalihina waa ayib. wayuxilu lahum aayibaati wayuxarimu calayhim alkhawaa'if. markuu nebi maxamed ilaahay soo diray labadaasuu la socdaa, wax alla wixii ayiba wuu xalaalaynaya, wax alla wixii khabiifihina wuu ka xaaraantinimaynaya, ee caafimaadka u xun, ee ummadda u xun, ee cibaadada u xun, waa xaaraan isaga. marka ayibka halka lagu hayaa waa shaygii xalaasha, xalaal la yidhiyaana waa wixii nafta wuxu taraya. lilaahi anfaca inoo soo dejiyay inagu casuumay kownkan baa kala yaqaana wax walba. nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay xalaasha inay ugu muhiimsan tahay qofku waxa uu hubo ee gacantiisa uu kula soo baxo. kolkaasaa waxaa uu leeyahay wamaa min nabiyin ilaa raaca alghanam, xadiidkii saxiixa. nebi kastoo ambiyada ka midi isagoo xalaashaa la amray daadi doonaya ari jir buu noqday, arhiguu raaci jir si uu ula soo baxo wa xalaalah oo ilaahay faray. qaaluu anta yaa rasuul allah, asxaabtuna waxay yidhahaan xataa adigana miyaa, oo adiga laftaada ari jirkaa waad soo martay. qaala nacam, waana kuntu arcaaha calaa qaraariid liahli mak, aniga laftigaygu ariga waa raaci jiro xoogaa adduunahoo xalaala ayaan ka qaadan jiray reer maka, baa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. iyadoo kasab xalaaloo lala soo baxaya ay tahay, haddana waa tababar ilaahay u dooray awliyadiisu inay soo maraan oo ummadaha la hogaamin doonaaba ariga shabaaya. arigan ayaa ummaddan aad arkaysa ee isfaaninaysa ee waxaanay ahayn isu haysata, arigan bay wegi ninka yidhaahda ummad baan hogaaminayaa ha ku talagalay inuu ari kaxaynayo, sawirkaasoo kale leeda waa tababarka halka loo marnay. ariga iyo ishinku dee waxay ku kala duwan yihiin, qofkii raacay baa garanaye, ishinka waa layska sii daayaa, galabtii baa lasoo caraabiyaa, bahalo yaryarya wax laga eegaa ma jiro. laakiin baalkan ariga la yidhaha ula badan buu leeyahy, mar wuu kala goosmayaa oo in yariba meel bay maraysaa wax isku waabiyo u baahan yahay, mar xoolo kaleu ku darmayaa wuu kala raacaya oo waa hallaabaya, mar kale dhudhub buu gelaya oo waxaa itaalka yar weeye waxba laga yaabaa intuu meel galaba inuu u baahdo qof daba socdo oo ka soo saara halkaa.
هوليس أدب وبدين هوليس أدب وبدين مرك قفك أول رأي أرجع إسقوا ضه أن دلين أن كتم قنين أن كحناقين أن كعررين أرجع أول رأي وضع أصف عنه إلى عليه وما تنور كريا وما تنتهى أرجع كفر رهود وبدين يتبع عدو ينوعي الأيهين قربان ولا جبك هلي قربا قفك ولا كسر كتب وشقين يا قربا قيل له ضبطت قربا ينوعي بدين حكمة السنة شو كشرته نبي محمد عليه الصلاة والسلام أمتنا والله هذي مركساوي يا أيها الناس إن الله طيب ولا يقبل إلا طيبا لا يقبل إلا طيبا وأنا له ولا كسيه هو حلال هاي ما أقبله مؤمنين توحوا إلى هاي فري وحوا الرسول شو فري والرسول شد آياتنا وحي تلمام يساوحوا إلى هاي فري عنا ولا كسيه عمل ناس أمتنا مؤمنين ترى إلى هاي وحي يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناك أساقط أن يدون سينا طيب كأونا أكسن عنا حلاش عنا فصوصة سيدة إلهي وحلاش أوفر إذا مؤمنين ترى أوفر إيمون نبي قد عليه الصلاة والسلام أو الله أقول أن قفك إنه حاران عنا يأينو الصدقة يستوه يأينو مامراتونا وكي حديث كانت قرانيس مسلم وريني نبي قد أور رمي قف صفرا ورفاتسا وتاقن وقت قد عليه الصلاة أقبلي لكن حاران باكو حيران حاران ayuna walba iska dhigay cunadiis iyo abidiis iyo darkiis iyo dhoonigiis iyo wixii lagu soo koreeyo waa xaraam ilaahayna wuu bariyaa allah ya allah law ya ilaaha wada aqbal ducada fa anna yustajabu lidarik nabigu waxa uu leeyahay alayhi salaatu wasalaam ka ducadiisa sidee loo aqbalayaa balada lagu weydiiyey qoladu wala xaraan yahay anina dagwi taasina waqtiyada dambe fitnadu ay badato dadkana goobanimadu ka yaraato إيمانك ضعيف وحان كلا سوء من حلاش يا حرام تاسك قدر مرضتك حلاش يا حرام هيا اسك قدر مرض الى مرك حرام تو كفر بدت كفر بدت ددك عادي سغار كان ولا صوت ددك ولا عنا صوت ترين ولين بس صوت سد الله ان صوت سد الله يا سامي راه قارك هذا الحرام قارك سو هذا القاضي وبا لا يا ويا او وحا لو اركا يعني كيرا دحسن ولا يمكن صوتك marka amalka wanaagsan iyo cunada wanaagsan idminaan qalb qalbiga ku dagaya dunida akhira wa in hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun arinta kale ilaahay umadan uu ka doonay waxa weeye arsaaqada iyo acmaasha fiican kadib inay urursanaadaan ibaadada ilaahay caabudayaana ku urursanaadaan aqeedada wanaagsan ay leeyna ku urursanaadaan diintooda fiican ay leeyna ku urursanaadaan عواملك وحيابها أمتك لك حياة ما يعلم بأمت الإسلام كدحدودة إله كلية ولا عابدية إله هي فرار لما كتاب قرآن هي حديث شرح حسين وراعي قبل كلية نويود التكرية رسول كلية نويقاب ترسنيا عليه الصلاة والسلام يول كلية نويود اللي ينعين إله ذلك كلية شننا هلا حكينا يا أمرك أنا تفرارقا هذه تفرارق ويا ما دوح وي أطمع ربيتنا جرب أجله وكان إلى هيك ورا ميمك فتقطعوا ويقوقوستن باي لهؤلاء أمرهم بين تودي بينهم لحدود الزبور قيرة كان يجي كتاب دول كل حزب قلوا لباب دماء لديهم وحأت ودا فرحون ولا دعسين قلوا لبين تقوصا كإسلام بكفر عين إلى هاي وحول فذرهم اسكرت في غمرتهم موجد ودا هكود حجرين حتى حين إلى وقت إلى أنت الله سوق ضري أيحسبون ما وحي ملاينا يا أنما نمدهم به وحن آن كحو جنان أبضينا من مال حولا وبنين ويل له وحن قدنا أن أبر واقعين وحي موذين نصارع لهم في الخيرات إن أن خير ولا ديارين يمي موذين بل لا يشعرون مذكرنا يا أبو لهي سبحانه أما لها إلهي وحي وكوية دي سيدي لهي ودونا يي دين تنائي فريسي ضد ماذا وناكسنين أي كترتوها أرور صنانت إسلام ay ku urursanaadaan inay diideen marka kuwan ayaad ku aydeen aydeenayaan waa ummadan islaamka kuwi ka horay waa yahooda waa nasaarada waa mushrikiinta waa saabiinta inta qaylaha quraan ku sheega way ee kala duwan waxay qolo waliba sameeyeen kitaabkii dhexdooda ha way googooyeen amrkaas waa diintoodii zuburana waa jamcu zabur waa kutubtii la siiyey bay ka dhigeen qaybo
qolo waliba intii cajabay say iska qaatay, intay doonayeenna way iskaga tegeen, intii doonayeenna way qaatay. suburan kitaabkii baa la kala googooya, aladiina jacaluu lqur'aana cidiin, kitaabkii lagu soo dejiyey qaybay ka dhigeen. kullu xisbi bimaa ladayhim farixuun, qolo waliba intaa ay haysataabay diintu tahay bay idhahdeen. waa wax ilaahay ummaddan islaamka uu ka nabadgeliyey. kitaabkan qur'aanka ah waxyaabaha cajaa'ib kulle oo madaha sheena xataa ka markhaati fureen bay ka mid tahay, siduu ilaahay ballan qaaday isagoo ku ilaalinaya mu'miniinta iyo saalixiinta sidii uu ilaahay kusoo dejiyey inuu yahay. kitaab kaloo saasa lama hayo. innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, wax kale iska daayo. baybalada ay haystaan ee ay u nisbo sheeganayaan inay diinta asalkeedii tahay waxaan iswaafaqsanayn ajsaadooda, aayad iska daa, inta jus ay yihiin baan iswaafaqsanay. kani waa 60 jus, kanina waa 270 jus, xagga laysaga imanaya jusaskiibaa waan isku mid ahayn, inagana xaraf baan iskhilaafsanayn. waa dhici kartaa qirooyinka siduu nebi maxamed u akhriyo dee sugan in loo akhriyo, laakiin wax qur-aan ahoo isweydaarsani ma jiro, ama mid ka dhiman midna dheeraad ku ah. waxa halkaa aad ka arkaysaa ummaddan ilaahay digniin buu siinaya. digniintaasi waxa weeye dadkii naga horreeyay cudur baa ku dhacay, cudurkaasi cudur dilaayo khatar badan buu ahaa. waa cudurka la yidhaahdo goosamada iyo tafaraaruqa, dadku inay faraaro badan yeeshaan iyadoo rabitaanadoodu ay hagayaan, rabitaankoodu iyadoo hagayo inay goosamo noqdaan. taasi baa markaa naska ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala, uu ku eedeeyay ummadaha rabitaanada oo dadku ay raacaan asalka tafaraaruqa weeye, diintoo dadku ay raacaanna waa midnimada asalkeeda weeye. oo waxaa iska macruufa dadku had iyo jeer marka dareemadooda la eego dee cawaatif baa meesha jira, iyo nasacaad iyo waxyaabo kala jiidanaya ayaa jira. insaanku isku mid baa, cabsi buu leeyahay, farxad buu leeyahay, warwar buu leeyahay, deganaashuu leeyahay, damac buu leeyahay, yididiiluu leeyahay, waxyaabo fara badan oo qofkii ku xeeran baa jira, oo ku xeeran oo dadkii aanay marna ka midoobi karayn oo kala jiidanaya. marka sida aayaadka dambe hawadaba ilaahay uu ku tilmaamaya waa xaq iyo hawo, halkanna waxa weeyaan waa diin iyo diin la-aan, labadaasaa isbarba tahay. fataqaacuu amrahum baynahum, arrinkoodii bay kala googooyeen. suburan qayday ka dhigeen kitaabadii. kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, waxa agtoodaabay ku faraxsan yihiin, inta kalena hawaday ka saaraya. markaa ilaahay waxa uu tilmaamay isagoo la hadlaya nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadaha ka hor yimi ee baatilka la soo waajahay, fadarhum fii qamratihim xataa xiin. qamrada waxa la yidhaahdaa biyaha faraha badan ee fadhiya markuu qofku daf dhex yidhaahdo ayaa la yidhaha fii qamra, wuxuu ku dhex jiraa biyo badan buu ku dhex jiraa, wuu quusay. markaa quusitaankooda baatilka ay dhex quuseen ha ku jireen bal intaan inta waqtigii loogu talagalo imanayo. waxaa halkan ilaahay uu xusay oo kale gafafka bani aadamka lumiya waxaa ka mid ah, waxaa ka mid a iyagoo qalad ka fahmay deeqda ilaahay uu bixiyo ee dadka uu siiyo adduunyada, taasay qalad ka fahmeen oo ku qallaacatay. oo dadka had iyo jeer maalka la siiyo qofba sibuu u fahmaa, fahamka saxdee saxiixa ee waxa weeye kaa marar badan nusuusta aynu ku soo marayno oo sheegaya insaanka wixii dheeraad ah la siiyaa inuu yahay wax lagu tijaabinayo, oo aanay ahayn dadka inuu ka xariibsan yahay, inuu ka fariidsan yahay, inuu ka shidaarsan yahay, inuu ilaahay agtiisa ammaan dheeraada uu ka leeyahay. dadka wixii cadiya ah la siiyo iyo cuud iyo xoola ah oo lagu deeqo inuu ka mid yahay waxyaabaha ilaahay uu ku imtixaanayo. markaa qofku hadduu imtixaanka fahmo wixii la doonayo ina uu fuliyo ammaan buu leeyahay. haddii kalena waa ayadda ayaxsabuuna annamaa numiduhum bihi min maalin wa baniin, ma waxay moodeen dad iyo dunyo waxaanu siinay, maalkuna waa xoolihii, baniinkuna waa wiilashii, ma waxay moodeen waxa aan siiyey nusaaricu lahum fi lkhayraat, inaanu khayr ula degdegnay bay moodeen. miyaa maya waa shar, shar iyo balaayaa loola degdegay. innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun wallahu cindahu ajrun cadiim fataquu llaha ma istatactum wasmacuu waaiicuu. ilaahay baa subxaanahu watacaala saalay innamaa dad iyo dunya waxa haysan hadda waa fitno, waad imtixaanwaad ku jirabanta imtixaanka gududa qiimo weyn bay ayaad kasbatay haddii kalena fashilanta.
marka inaynu saa u fahamno maaha oo dadka waxa lagu qiimeynayaa dunyada ay gacanta ku hayaan inay noqoto maaha, taasi waa qalad weyn. Laakiin dadka waxa lagu qiimeynayaa waa diin wanaagsana uu qofku hayo. ina aladiina buu ilaahay yidhi, kuwa hum iyagu min khashyati rabbihim, cabsida ay ilaahay ka cabsanayaan daraaddeed, mushfiquuna la warwarsan, waaladiina kuwii weeye mu'miniintu hum iyagu biaayaati rabbihim, ilaahooda aayadihiisa yu'minuuna rumaynaya, waaladiina kuwii weeye mu'miniintu hum iyagu birabbihim ilaahooda laa yushrikuuna aan wax kale la caabudaynin, waaladiina kuwa yu'tuuna bixinaya yu'tuuna la imanaya maa aatow wixii ay la yimaadeen ama yu'tuuna waxay bixinayaan maa aatow wixii ay bixiyeen, wa quluubuhum wajila iyadoo qalbigooduna cabsanayo, wa quluubuhum wajila qalbigoodana wuxuu la qaban dhacyoonayaa ka cabsanayaa annahum ilaa rabbihim raajicuun, in ilaahay loo celin doono la horgeyn doono, taasay kasii walbahaarsayn. ulaa'ika kuwaas intaasoo sifo isku darsaday, yusaaricuuna fi lkhayraat, khayr kuwaasaa u dheereeyey, wahum lahaa saabiquun, iyagaana u badiyo u tartamay, khayrkay u tartameen una dheereeyeen. khayraat kuwa hore ma helina kuwana helay baa ilaahay subxaana. nolosha qaladkii ay ka fahmeen kuwaas mafhuum qaladay qaateen oo shaydaanku u laqimay. markaa ina allaha subxaana mafhuumkaasuu saxay, cidda markaa khayr heshay baanu ayaanu gaar u tilmaamay. khayrkuna inaanu ahayn duunyo keliya oo diin la-aana, laakiin diin wanaagsan oo qofku uu helo inay tahay baa halkan ilaahay u xusay, dareenka wanaagsan ee iimaaniga ahina uu horkacayo ee qiimaha badan. marka ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun, waa kuwa labadaa wasfi bay jamciyeen. markaa culimmadu waxa ay leeyihiin khashyada iyo shafaqadu waa laba isku midahum oo isa si adkaynayaa. alkhashya washafaqa culimmada qaarkoodna waxay tilmaamayaan si aanay deesoo noqnoqod aanay u noqonin keliya tikraar keliya, macno dheeraada bay shafaqadu sii faa'idaynaysa. macnaha dheeraadkiina waxa weeye min khashyati rabbihim, cabsida ilaahay ay ka qabaan ayay mushfiquuna, cabsi macarajala la imanaya oo ma aha cabsi aan lahayn rajo, laakiin waa cabsi haddana rajo ku dheehanta, waa cabsi ay ku dheehan tahay jacayl ilaahooda ay jecel yihiin subxaana wa tacaala. kuwa sifadaa leh waa mu'miniinti. sifada mu'miniinta waxaa ka mida waa kuwa rumaysan aayaadka ilaahay, waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun. ma hiya alaayaat, aayaadka dee wayn haynaa, waa kuwa lay rumaysan yihin. rumaysnaantana waxaa la yidhaahdaa markaad ka run sheegayso dhaqankooda, aayaadka aayaadka ku dhaqankooda markaad ka run sheegayso kaasaa rumayn la yidhaa. aayaadku waxaa kaloo noqonayaan aayaadka qur-aanku uu tilmaamo ee caalamkan aynu ku akhriyayno, waxaad halkaa ka arkaysaa oo kale. mar walba qur-aanku insaanka markuu qiimeynaya aayaadka ilaahay uu tilmaamaa, waayo ilaahay waxa ku xidha addoommaha aayaadkiisaa ku xidha, ilaahay waxa ku xidha addoommaha oy ugu dhowaadaan oo uu ku jeclaado ay ku janneeyaa waa xarigaa uu soo laalaadiyo kitaabkiisa, wa xablullaahi almatiin alsiraat almustaqiim alqur'aan alcasiis waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun waladiina hum birabbihim laa yushrikuun. shafaqaa la sheegay oo dareen iimaaniya, yu'minuuna baa la sheego iimaana, shirki la-aan baa la sheegay, wa quluubuhum wajilatun baa la sheegay, intaasoo dhan baa la isku daraya. insaanku kama maarmo inuu damiirka ka dhisan yahay, insaanku kama maarmo in isha ilaahay u xusuusan yahay inay eegayso, insaanku kama maarmo qalbigiisu inuu soo jeedo cuwan yahay, noloshiisu waa taa. waladiina yuutuuna maa aatow, wixii ay bixiyeen bay bixiyaan, wa quluubuhum wajila, qalbigana u cabsanaya. mu'miniinta ayuu ilaahay sifaynaya, mu'minku sifaynaya oo ayo inuu adiga yahay un iska soo qaado sifooyinkan aad qaadato si aad ammaantan ilaahay u hesho subxaana wa tacaala, iyo inuu taageero ku noqdo. wa quluubuhum wajila, qalbigoodii baa cabsanaya. annahum ilaa rabbihim raajicuun, annahum ilaa rabbihim raajicuun, qalbigoodii wuxuu ka cabsanaya inay ilaahay hortegi doonaan. markaa wixii ay bixiyeen bay bixiyaan. riwaaya jirta tirmidi iyo ibnu abi xaatim ay warinayaan dacfi aanay culimmadu ku sheegin, noqon karta un dabcan ilaa heer lagu dariishan karo, waadaas waxay sheegaysaa
aayaddan markii ay dhagaysatay xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam caaisha ayaa waxay tidhi qofkaas intuu wax la yimid wixii uu la yimid la yimid haddana cabsanaya ma waxa weeye qofkii sinaystay ee uu xaday ee khamriga cabay oo wixii uu sameeyey ka cabsi qaba jawaabtiisa iyo abaalmarintiisa miyaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi laa binta abi bakr walaakinahu aladii yusalii wayasuumu wayatasadaq wahuwa yakhaafu allaha caza wajal waa qof soomaya oo salaadaya oo sadaqadii bixinaya oo haddana cabsii la socoto macnaheedu qof caasiyahoo macsiyadaa uu samaynaha ka cabsanay maaha kala sheegaya waa qof caabida oo haddana cibaadadiisii ka yaabsa oo le talow ma la aqbalay mise waa lagugu soo celiy talow cadaab baad kaga nabadgala cibaadada kaa weeye kala sheegayaa buu ee maaha caasigii maaha waa qof caabidahoo ilaahay caabudaya aan isdhiganaynin oon go-a isku laabanaynin oon kalsooni qaadaynin laakiin le talow talow cibaadada adaasi naarbay kaa nabadgelin doontaa iyo cadaab waa cibaado cabsi ku dheehantay waa cibaado rajo la socoto waa cibaado qofkii aanu ku qanacsanayn inuu janna uu ku mutaysanaya laakiin ilaahay uu la hoostaagan yahay oo uu leeya ilaahay yaqbal ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun yusaaricuuna fi lkhayraat khayrkay u tartamayaan khayraatka khayr wax alla wixii khayre u tartamayaan kuwaas tartan bay ku jiraan wahum lahaa saabiquun iyagaana dheereeyay sifooyinka dadkan waa tartan aan orod ahayn waa kala dheerayn aan orod ahayn oo dadku ay ku jiraan ilaahay baa wuxuu ihi walaa nukallifu nafsan ilaa wuscaha walaa nukallifu nafsan nafna saari mayno ilaa wuscaha waxa awooddeeda ah unbaa xilla saaray ah waladayna agtayada waxa ahaaday kitaabun qoraal yantiqu bilxaq wixii xaqa ku hadlaya wahum laa yudlamuun addoommaha lama dulmiyayo bal ka kaala intaasoo quluubuhum fii kamra qalbigoodii mawjad buu kaga jiraa min haadaa waxaan loo sheegaya inay fahmaan qalbigoodii wuu ka xidhan yahay walahum acmaal gaaladu iyo diinlaawayaashu shaqay hayaan min duuni daalika taa mu'miniintu ay hayaan aan ahayn wahum lahaa caamiluun shaqooyinkaasi aada ugu hawlan yihin xataa idaa akhadnaa mutrafiihim kuwoodii dhargay marka aanu dhab siinaanu qabanna buu lahay bilcadaab markaanu cadaab ku qabanno idaa hum yaj'aruun waaba iyagoo qaylinaya oo cataabaya laa taj'aru lyowm ilaahay wuxuu leeyahay cabanina dee maxaawa qaylinaysa innakum minaa laa tunsaruun xagga yaga hiilimaad ma jiro qad kaanat aayadahaygii qur-aanku waxay ahaayeen tutlaa calaykum kuwa laydinku dul akhriyo oo mu'miniintu iyo quraadu way idinku dul akhrii jireen fa kuntum waxaa ahaydeen calaa acqaabikum xaggiinna dambe tankisuun kuwa usii gurta oo cibda u gurta oo dib u baxo ka durka waxyiga mustakbiriina baa ahaydeen kuwa isweyneeya bihi qur-aanka ayaa isku weyneynaysa saamiran kuwa soo jeeda ahaydeen tahjuruun oo qur-aanka aflagaadaynaya oo caayaya oo ceebaynaya wax ka sheegaya baa ahaydeen intaasaa la yeelaydeen aayadda hore ilaahay waxa uu ku xusay ummadda haa addoommee wiy camalluu ku waajibiyey uu ku imtixaanayo laakiin midkuu alla caddeeyey waxa weeye camallada addoommaha lagu waajibiyey xilka la saaray maha waxaanay kari karayn waa waxay kari karayaan diintu maaha diin dadka lagu dhibaataynayo diintu waa diin dadka lagu tijaabinayo tijaabada laga qaadaya waxa weeye inay addoonnimada ogol yihiin iyo inay diidan yihiin ilaahay keebaa adeecaya oo aqbalaya oo aqbalkeena keebaa se ku gacan sayday labadaasunbaa kala muuqanaya marnaba ma dhacdo shareecadu in ilaahay uu u jideeyo dadka dhexdeeda waxaanay kari karaynin nebi maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam waxaan idin faro intaa kartaan kala kaalaya waxaan idin faro intaa kartaan kala kaalaya isagoo fasiraya aayadda ilaahay uuhi fataquullaaha ma istatactu fataquullaaha ma istatactu ilaahay ka cabsada intaa karaysa maa jacala calaykum fi diini min xaraj diinta islaamka wax cidhiidhi oo dhexdeeda yaallaa ma jiro yuriidu allaahu bikum lyusra walaa yuriidu bikum lcusra ilaahay dadiyo markuu diin idin siiyey fudayd baabu idinla doonayaaba diin la-aantaaba culaysaba diinta iyo camalkanina waa fudaydkiiba
adoonkuu ku carbisbay ee uu ku miirsanayo ku toosayay. Waxaynu uga jeednaa nuxurka iyo sirta shareecada iyo diinta ayaan u fahmin qofka u qaata nidaamada kale iyo shuruucda kale iyo dhaqamada kalena inay fudud yihiin ka islaamka iyo diintuna ay culus tahay, ama ragga ay ku culus tahay, ama dumarka ay ku culus tahay, ama gaalada ay ku culus tahay, ama caruurta ay ku culus. Waa waxaynu ka maqalna meelaha kuwa ka nacnacleh, meelaha kuwa ka hadalna caruurtay ku culus tahay iyo dumarkay ku culus tahay iyo gaalkay ku culus, waxbunbay meelaha ka sheegaan, shaydaan baa ka dhex hadlaya. Laakiin waa in loo fahmaa sidaa Ilaahay uu sheegay, walaa nukallifu nafsan ilaa wuscaha, nafna lama saarin wixii awooddeedaa mooye wax kale. Ha, camalladaasaa lagu addoonsaday. camalkeennuna ma aha mid aan cajalad lahayn ama rikoord lahayn. camal qofku intuu sameeyo un aan dib laysugu soo noqonayn. laakiin ilaahay wuxuu ihi waladayna kitaabun yantiqu bilxaqi wahum laa yudlamuun. qoraal baa jira hadlaya. oo qoraalku miyuu hadlaa? ha, markuu axadu lisaanayn baa la yidhaa qoraalka. qalinku waa axadu lisaanayn, waa labada carab midkood. carabkan waa laga hadlaa, ka qoraalkana waa laga hadlaa. marka qiyaamaha kolka la soo saaro qofka qoraalkiisi sidaa uu cad yahay, sidaana wax shakiya u lahayn, waa isagoo hadlaya un isagaaba qancinayaba. cajaladaasaa loo daaray. marka halkaa waxaynu ka fahamnay ummaddii ilaahay ha imtixaano, haddana laakiin waa la daba taagan yahay. ha ku xisaabtamo qofku wuxuu samaynaya camal in dib loo soo celin doono. waxaa ilaahay weeraya subxaana kuwa haddaba aan nebina ka tala qaadan, ilaahayna ka tala qaadan, qur-aanna waxba ka qaadanin, bal quluubuhum fii gamratin min haada, qur-aankan waa ka daboolan yihiin qalbigooda, wuu ka xidhan yahay qalbigooda, wax kale ku jiraa. qofka muuminkaa qur-aanka qalbigiisa ku jira oo culo oo waa qalbi aan ghaafil ahayn ee daakirahoo ilaahay xusuusan, kanna qalbigiisu waa qalbi xidhan, qalbi xidhan weeye. waxaa rabbuna uu xusay halkan subxaana mar walba qalbigaad arkaysa alqalb. halkaan hore waxaynu soo aragnay iyadoo ilaahay uu qalbiga soo tilmaamay, waladiina yu'tuuna maa aataw wa quluubuhum wajila, halkanna bal quluubuhum fii gamratin min haada, qolaan qalbigooda miir qaba, dareen wanaagsanna qolana qalbigaa qufulan, qalbigu dee wuu sii soconayaa un. aayaadka dambena waxaynu ku arki doonaa iyadoo ilaahay ummadda ugu malna sheeganayo uu yihi, wa huwa aladii anshaa lakum assamca waalabsaara waalafida, alqalb, afidaduna waa qalbiga, qalbigaasaa mar walba qur-aanku uu tilmaamaya. marka qalbigu sida uu ugu baahan yahay nolosha insaanka, sida uu leeyahay cajaa'ib badan oo culimada caafimaadku ay ka markhaati fureen cajaa'ibta uu leeyahay xubnaha kale kaga duwan yahay, sidaasun buu marka loo eego qiimayntiisa macnawiga ah ee uu ku leeyahay qofka iyo noloshiisana, isagana cajaa'ibkaasi uu leeyahay qalbigun baa dadka la kaxeeyey. sida noloshoodan maadiga muuqata qalbigu si caafimaadkiisu u kala kaxeeyey ayuunbaa tan kalena u kala kaxeeyey. qur-aanku qalbigu soo celceliya had iyo jeer iyada oo laga waramaya qadiyadda garaadka iyo aqoonta iyo fahamka iyadoo laga waramayo. berigii hore waxaa la odhan jiray qalbigu, qolada caafimaadku odhan jireen waxa weeyaan waa madkhaa, waa bam dhiigga uu soo bamgareeya. laakiin daraasada akhiiran la sameeyey galaal waxaa lagu ogaaday in caqliga iyo garaadku qalbiga uu yahay, oo maskaxda ha kaashado oo xokayn ha u ahaatee, laakiin uu garaadku inuu caqliga yahay baa gadaal la ogaaday. khubaro muslimiin ahoo baaritaan ku sameeyey ayaa waxay yidhahdeen meelahaanu baaritaan ka sameynay waxaa ka mid a dadka qalbiga laga bedelo, dadka qaarkoodoo qalbiga laga bedelay ama wadnaha, dabagalkii lagu sameeyey wuxuu noqday inay la mid noqon waayeen qofkii caadiga ahaa, oo qofkii waxaa ka maqnaaday cawaatifkii iyo infacaalaadka waxa la yidhaahdo, dareemadii degdeg ahaa garaadkuna uu la socday ee uu yeelan jiray qofka dee qalbigiisii ama wadnihiisii iska haysta. markaasaa dadka qaarkood waxaa lagu arkay
iyadoo wixii dilaya ama khatarta ku haya marka loo soo dhaweeyo aanu naxayn, wixii qofka caadiga ah ka farxinaya marka loo soo dhaweeyana aanu farxaynin. dabeetana arrintaasi maxay noqoto? waxay muujinaysaa hada in garaadkiisi uu qofka si noqdo u dhaawacmay. waxa uu soo daayaa caqligaasi hormoono garaadka qayb weyn ka ah. waa xubin aada u cajiib badan ba ay culimmadu leeyihiin oo runtii nolosha insaanka dee asal u ah. marka ay ka warramayaan waxa ay tilmaamaan xubinkaas insaanka macnaha cajaa'ibtiisa, annahu markasu tacaqub, maalintii wuxuu soo bamgareeyaabaa la isteed kunoo la tiro dhiiga. macnaheedu waa maxay? waa wax la odhan kara 4:12 saacadood. macnaha baahida qofka bani aadamka ay u qabo xubinka isaga oo aan joogsanaynin oo aan daalaynin oo aan ribaydhin u baahnayn oo aan cabanaynin, ilaahay baa u diyaariyay insaanka subxaana wa tacaala. xididada uu soo waraabinayaana haddii la ysku xidhiidhiyo waxay gaari laanbayaan 150 kun oo kilomitr. wuxuuna ka markhaati furaysaa xuskan xubinkan uu qur-aanku xusayo, xubinkan xusidda uu xusayaa qiimaynta iyo muhiimadda ay leedahay ayaa uu ka markhaati furayaa baxthigaa la sameeyey. cumuuman taa waxbay inaan isku sii mashquulin ama ku daalineen, waa mid aada looga warramay oo kolay mawsuucaadka iyo waxaad ka baari kartaa daraasada lagu sameeyey taynu inagu uga jeednaa waxa weeye noloshan qofku uu ku nooleeyay markuu ifka joogo tu ka miisaan badan oo ah nolosha ruuxdiisa. nolosha ruuxdiisa du qur-aanku tilmaamayaana waa qalbi buka iyo qalbi caafimaad qaba. ilaahay baa wuxuu leeyay walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca waalbashara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. wuxuu nabi maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam noloshan qofku sida ay ugu xidhan tahay qalbigiisoo caafimaad qaba, ee qofka qalbigu hadduu ka dhaawacmana weliba waxyaabaha xubnaha kale kaga duwaya waxaa ka mida bay leeyihin isagu jihaaska casabigaa qaar buu uga shaqeeyaa oo maskaxdii oo dhibatu sii noolaan karaa, dee waa kaa dhiiggii bamgaraynaya. halka xubnaha kaloo dhami jihaaska dareemayaasha ay u baahan yihiin inay ku xidhnaadaan isaga damkiisaasuu iska wadanaya gaarkiisaasuu iska shaqeynaya biqudrati illaahi tacaala. wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam alaa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa saa'iru jasad salaxa jasadu kullu. war xubin baa jirka ka mid a, hadduu hagaago xubinkaas jirka kuu hagaagaya, hadduu xubinkaasi aafoodana jirkii kale waa aafooday. almuhim qalbiga iyo qur-aanka, haddaad aada usoo rogto aad eegto qur-aanka siduu u qiimeeyey qalbiga wax weyn baa kaaga baxaya. marka waxay noqonaysaa qalbigaaga inaad dib ugu noqoto oo aad miisaanto loo miyuu caafimaad qabaa, miyuu xanuunsanaya, miyuu cad yahay, miyuu madow yahay, miyuu shakisan yahay, ma yaqiin buu leeyahay alqalb qalbiga. alla wuxuu ihi walahum acmaalun min duuni dalika hum lahaa caamiluun. dadka diinta diiday camalka saxiixaa diiday haddaba camal falayaanu hadda ma tacablaa, hadday diideen inay ilaahay rumeeyaan hadda cid kaley rumaysayn, hadday diideen inay ilaahay caabudaan hadda cid kaley caabudayaan, hadday cibaadada yidhaahdeen hawl bay leedahay hadda hawl ka weyn bay hayaan, way tacabsayn. waxa weeye caamilatun naasiba, way tacab bay ku jirtaa laakiin waa khasaare. walahum acmaalun min duuni dalika, shaqooyin bay leeyihin taa mu'miniinta aan ahayn hum lahaa caamiluun, ay qabanayaan. camalkii waa maxay? cadaabkan ayuu dhalay. xataa idaa akhadnaa mutrafiihim bilcadaabi idaa hum yajaruun, kuwoodii loo barwaaqeeyey markaanu qabanno iyagaa qaylinaya, kuwii aan barwaaqada lahaynna kasii qaylo badan. ilaahayna wuxuu leeyay waxbaha qaylinina innakum minaa laa tunsaruun, xaggayga laydinkama hiilinayo. laakiin ilaahay subxaanahu watacaala awliyadiisa wuxuu ugu bushaaraynaya inuu hiilinayo. naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa tadacuun. maalinta naftu insaanka ay ka baxayso qolana bushaaradaasay leeyihiin, qolana hanjabaadanay leeyihin. mar walba waxaad u fiirsanaysa sidaynu hore usoo sheegnay ilaahay iyo aayaadkiisa, ilaahay iyo ummadda aayaadkan ka dhexeeya. ummaddaa hore waxaa ilaahay uu kusoo qiimeeyey waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun, kuwa ilaahay soo ammaanay wuxuu ku ammaanay wasifooyinku ku ammaanay ugu horreeya ugu muhiimsanaa ilaahay aayadihiisay guddoonteen oo ay ka qaateen.
إلهي وكتاب كراد نوكين رسول شاد نوغو صوليبتي رسولك محمد صلى الله عليه وسلم أقبل لك كاد قدومن نوكا أقبل وكو أمانين هو نائب. قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون وصوتي وحي جاي لي كنت أخريه كورما سؤاشن إيمانيس وأمرك نفت لقى قاضي وأمرك قيادة لعقابي وأمرك قبرك كتران كور والأو وقصة عنا يساء الله المرينتو سؤاشاً هو تعالى وصوتي آياتها يجي تشوغي آيات كاساني لك قرال من قولنا آيات كاساني نقدح حي آيات كاساني سوبت بادلها وصوتي آيات كيجي اللي كدر أخرين تنكسون نقوص كوحوية قف كو ديبو قرد وديبو صعب قف ديبو صعب ومبا يسكش يغان ضدك لكن ديبو صعب وكاوحي جديد ملا قال كسعية عدة نظام كذا لتأدي دعوة علاج رواد بصعب لكن طب نما واحد بصعبة قف كإله الدين تيسديلي قف كإله الدين تيسقاطينا وهم صعب وهم لها سابقون مركين تنتبه لهؤلاء المستكبرين به سامرا تهجرون معنى العمية مستكبرين به قرآن ككب رئيسي رئيس كوينينيس أو وحان اللي كقبر أكو ودي أو مستكبرين ويسوينين يسينو سامرا به قرآن كاكسو تشدين تهجرون إذنكو عيرين يا عاي به ذا مستكبرين نوى لغو تعالو تشنكرا سامرا نوى لغو تعالو تشنكرا إلا هو لغو وصفهم بذو لبا عمل فالكرا قرآن كاكو كبرتين وكو حد قدبتين وإذن راعين وإذن كرامين أما قرآن كاكسو تشيري تشرتين وطلب ستي بسو تشيري وحي بسو تشيري تشيري فقارا يا شودة ايو ميلا هذي تشير اي كوع ويان وحا حديث ساعة هانسي اياد لو هذا الهيو وحا لغا شيغو لا نقنقو الله فاليو لا افلقا ديو لدورا ان وحيابك لدول لغو شيغو قرآن كوها معنى قرآن كاميس كوصار هانسي ميلا كستي سوي بادان وسحر وشعر وكهنة وكذا تلمامي بطناء عين كهانتب معنى قرآن كهذه يتشير الشيطان كإيا كفار تقول الله يسقضى قرآن كو انت وكس عضو أما أي كسي جدا وحويها منافع مقدقين إلهي لأنه وجاهدهم به جهادا كبيرا تقال وين كلاك القرآن جهاد أنا منافع مقدقين سادة لا تدعو غوريري الشيطان كإيا كافر قرآن مال ولا فريسة تام سوتها كسو تشيري تفتيان هذا الهيني سي قرآن مركا قرآن كو قفك هذا الهيان سيحنو ده هذا الهيان سلا سائل هاي سبحانه وتعالى إلهي قرآن كيس بولد دودة يا قيامة قفك كو عبادي سني يا قرآن كعسيني يا رمين يينا قرآن كو أدودة يا الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة الصومك يا قرآنك أدونك مالك قيامها ويؤدوني مركز قرآنك وحاولي إلهي وهردد بأنبدي ذو هبين ونبو يقول عبادي سنية فشفعني فيه أدونك إلهي وإرقان وهي إيقا أقبل ألا وحولي أفلم يدبروا قول مياني قرآنك فير فير أم جاءهم موحوي مما لم يأتي آباءهم الأولين أبياشو ذي هرم وحانوا إمن باوين أم لم يعرفوا رسولهم قالوا من رسول كودي بيقرن وايا قريش أم لهم فهم لهم منكرون مركزي دباتنا الدين أم يقولون أم سوحي الله به جنة والبا وكسوا بل كقال جاءهم بالحق حقيب النبي محمد ليلي وأكثرهم إن تودبرنا للحق كارهون حق بيديدين والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر وحين وجدنا وتواسوا بالحق أك آمنوا وعملوا الصالحات مركي هل كاسيت هاي قف سديس وسجس على أرنكيسو وبلغ يا وين سال بودا يا بمرك قاتم لكن وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر ما حي من يسامر كاو إصلاحية وناك دارا يا تقال بلا ما يحقي وإن صدر دار ما يصبر صبر صبر كوح شيء يعني صعوبة يا أدقيمت ولو اتبع الحق أهواهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن إلى هاي ساسول سبحانه حق الدين تي قرآن كي إسلام بلا مركل حق وإلهي سبحانه من أسمائه الحق
waa xaq, wixii ka yimina waa xaq. Marka hadduu ilaahay waxay doonayaan ku raaci lahaa, meel walba way fasaadi lahay. Hadduu qur-aanku waxay doonayaan ku raaci lahaa, meel walba way fasaadi lahay. Labaas ayuu qur-aanku isbarbar dhigayaa, ima alxaqu wa ima alhawa. Ama waa xaq ama waa hawo dad iyo rabitaan, meel ku dhammaada aan la garanayn iyo wuxuu yahay toona. Waa labadaa midba. Hawana dee wateenu soo tilmaamaynayo, hawo waxaa loogu magacaabayaa dadka mabaadidooda iyo dadku waxay doonayaan. qur-aanku magacaas uu bixiyey hawo la yidhaah. Intuu ilaahay dadka u keenay rususha usoo dhibay waa xaq, xaquna waa shayga thaabit ka sugan, meel loogu soo hagaaga leh, urursaneen faraaraha lahayn. Lafdiga saasaa kaga muna. Xaqna waa eray mufrada oo keliya. Ahwaa waa hawooyin badan. iyaday jamac tahay hawooyin badan ay tahay, haddana hawo waxaa lagu yaqaanaa meel qura kama socoto. Maalinba meel bay ka soo dhacdaa hawadu, saasay wareegtaa afarta jiho. Maalinba meel bay ka soo dhacdaa, ama muddo yar marka la joogaba dhowrkii biloodba meel bay ka socotaa. Marka dadka mabaadidooduna waa noocaa hawadaa weyn, xaquna waa shaygaa meesha lagu soo hagaaga leh thaabitka ah. Marka dadka labadaa isdhaafsaday ayaa halaag leh. ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana, haddii xaqa la raacin lahaa uu dabageli lahaa dadka dareemadooda iyo mabaadidooda, dal iyo dad iyo cir iyo dhulba way fasaadi lahay. wasadaq allah, ilaahay baana run sheegay. bal maanta markii la yidhi islaam iyo diin baa laga xoog roonaaday, oo asxaab alhawa ayaa xoog batay, maxaa ka dhacay? islaamku intuu sarreeyo cadaalad iyo nabadgelyo iyo xorriyad iyo naxariis ba gaal iyo islaamba u haysta. laakiin maada khasira alcaalam binxitaat lmuslimiin, muthaqafiinta ka mida waa kitaab magaciisu uu kaa yahay buu qoray. caalamku muxuu ku waayey islaamku markii waa awooda waayey? dee wuxuu ka helay khasaare, ayuu ka helay khasaare aad iyo aad u weyn buu caalamku. dal iyo dadba way fasaadeen diin la-aan daraaddeed. nabadgelyo daraa timi, dulmi fara badan baa yimi, warwariya walaac baa yimi. Intaan la gaadhinba diinba dunyadoodiiba fasaaday dadka, dunyadoodii iyo nabadgelyadoodiiba fasaaday. maalinba dowlad baa la iskeegaya ama labaa la iskeegaya. la fasadat asamaawaatu walardu waman fiihin bal ataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun. qur-aanku saasuu ina leeyahay ilaahay subxaanah. waxaan u keenay baa ilaahay uhi dadka dikrigoodii, iyaguna dikrigoodii bay kasii jeedaan. dikrigu waa keen, waa qur-aanka. magacyadiisa waxaa ka mida dikri baa ka mida. dikriga ammaanta badan aayaadka iyo axaadiistu ay ammaanayaan asalkiisu waa qur-aanka. dikri waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo khayr ah oo qofka ka soo baxo, ilaahay ku jeceliyo, ku ammaanay, oo ka abaalmariyo adikr. marka dikri laba macnoba waa lagu fasirayaa sharaf. ilaahay wuxuu leeyahay qur-aanku waa sharaftiid, dadka sharaftoodii baan u keenay, iyana way kasii jeeseen. waxaa la odhan karaa dikr waa wixii baraarujinayay, ee toosinayay, ee qulubtooda noolaynayay, ee shucuurka iyo dareenka ku abuurayay. kii noolayn lahaa ayaan u keeno, iyana way kasii jeeda. ilahay baa wuxuu uhi walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. qur-aanku inuu qalbiga toosiyaan ugu talagalee, mid qalbigiisu toosayaa ma jira. waa saas wey, ilahay baa subxaanahu saa ugu waran. su-aalihii baa aayaadka ilaahay uu sii wadaayo, bal si ay iyaguna intay qur-aanka u akhriyaan inuu wax u dhugtaan dadka diiday qur-aanka. markaasaa la yidhi am tas'aluhum kharjan fa kharaju rabbika khayr. kharj waa kharashkeenu sheegayna wey. kharjan kharash ma kharash baad weydiisay oo dhiiba baad tihi ma siyaare iyo waxa la weydiiyey sado nimanka, oo la yidhi bal kaana qurbaan ayaa la doonayaa marka aayad la akhriyaba, marka jus la akhriyaba. idhiiba oo rumeeya qur-aanka ma labadaasaad isu raacaysa? oo nimanku markooda helaba iimaan la-aanta iyo jeclaxumada aysan sii laasima. wa kaana alinsaanu qatuura, insaanku waa mid iimaanyo uga hoo liita, kaa la sheegaya waa gaalka asal u ah. marka nimankii jeclada xumaaye iimaan la-aantu ay haysay adduunkana ku adkaaye aaminsanaa adduunka, ma kuwii baad haddana wax sii weydiisay markaad diinta gaadhsiinaysa? maya, ilaahay baa yidhi fa kharaaju rabbika khayrun wa huwa khayru raasiqiin qul maa as'alukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakallifiin. nebigu saasuu leeyahay, adduun idinma weydiisanaya, ilaahay baan ajri weydiisanaya. macnaha halkaa wuxuuna ka muuqanaya uun kollayba insaanku baalka adduunkaa marmarsiyuu ka dhigtaa. diinta u wanaagsani waa ta aan dadka waxba lagu weydiinin, ee qofku
kii raacayaa uu raacayo isaga oo wax naftiisa iyo shaytaanku ay ugu sheekeeyaan aanu jirin oo uu ku marmarsoodo, kii diidayaana wuxuu ku marmarsooda aanu jirin midnaba. Saasaa marka hadigii rususha iyo dhaqankoodiina sidaasuu ahaa. Marbaa dadka saxmadooda ay ku badatay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam, weliba dee muminiin unbaahan kuwa u imanay. Markaasaa lay balboono yar iyo juwan u qaata nebiga ugelidiisa iyo utegidiisa, dibbaaba laysu wada taagayba in yar kadib oo la nasakhayba. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum rasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Marka nebiga u tegaysaana la faqaysaan bal sadaqo horu mariya. Sadaqo la yidhi ana hadda isagu maba qaadanayaba sadaqo, nebiga ka xaaraan bay sadaqo haddii la yidhi masaakiintu musiin laha. Laakiin waxaa ku xigay aashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat faida lam tafcaluu wataaba allahu calaykum faaqimuu salaata waatu zakaa ila aakhir laaya. Aashfaqtum baa ku xigtay oo ma dib baa u joogsateen, dib baa u joogsateen miyaa? Ilaah ka ugu taajirsan insaanka marka wax la weydiiyo way damqaysaa. Soomaalida ka mahmahayna waxay idhaahdeen meel wax lagugu weydiiyey waa meel lagaa qaniinay. Tu meel ba halkaa qaniino ma fadhiyay sida waad firdhanaysa, waad ka firdhanaysaa bay leeyihin. Iminka casuumadaha laysugu yeedho waxa laysweydiiya talo maxay noogu yeedhaya? Marka haddii la ogaado in meeshaa wax laysku weydiinayo wax yar baa dadka yimaada. Marka xataa hadduu qofkii mashquulay oo hawl yeeshay dee calaamatu su-aal baa saaran oo waa la tuhmayaa uu firdhaday baa la odhanayaa, marka bal yaan la maqnaani. Haddii meeshaa wax laysku weydiinayaad maqnaato dee mahmaad inaad ku shaqaynaysaa la mooday. إلهي وحي الله أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين. رها ويدين واحد ويدين سينا ما تشيل لنا محمد وحي كمر مرصودا نما تشيله دين بلاش أو نفط الله ضل لغي أو دواء أو دتك اللي قاعد سينا بكل نفس ونفيس وبكل جهد جهيد تلال يضان النبي وحب الله هرين أيات قاعد سينا يسام حي كمر مرصودا وكان الى هين وانك لتدعوهم الى صراط مستقيم تدك وحد ويرسا جيت توسنو كا حقا وان الذين لا يؤمنون بالاخره عن الصراط لناكبون كوا ان ايمانك لهين ان اخره رمينين صراط كا اي جيت كا ويرسا وي كل احسن وان هذا صراط مستقيم وان هذا صراط مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل. Marka gacan haadiskii shaydaankaa jira markuu rasuulku u yeedho shayaatiintuna way u gacan haadinayaan. Markaasaa cani siraati la naakibuun waxa ilaahay u tilmaamay dabeecadoodu inay liidato dadkan si qalloocanna ay u dhisan yihiin. Qofku mar hadduu dareenka iimaaniga ahay uu ka maqan yahay adab darro iimaan la-aan baa leh, ballan la-aan iimaan baa leh, iyo inaan qofka meel loogu soo hagaagin. Maalintuu baahan yahay waa qaylo, maalinta barkad iyo khayru helana ma xusuusta ciddii siisay u barwaaqaysa. walow raximnaahum hataan u naxariisanabu ilahay yidhi dadka aan diinta lahayn wakashafnaa maa bihi min durin dhibaatada haysata ee dad iyo dunye iyo dal ka haysata markaan ka dulqaado lalajuu fii duqyaanihim yacmahuun lalajuu waxay ku madax reegayaan fii duqyaanihim kibirkooda yacmahuuna isaga oo iyagoo ku indhala bal intaa eg lujuwigu waa madaxtaag iyo canaadka, duqyaankuna waa kibirka, yacmahuunana waa indhala-aan. Bal saddexdaasoo la isugu geeyay iimaan laawihi maxay dhalayaan? Dee waa libay dhalayaan iyo wax lala-aan. Intaasay arrinkooda ku urursanyay. Ummaddii kolka hore kadaydneed markaan kadeedka ka dulqaadeen u barwaaqeeyo balaayadaasay ku dambaynayaan. Ilaahay maba xusuusnaba, wax miyir qababa haddaad aragta bay leeyihin. Waalidaasay ku jiraan. Marka halkaa waxaad ka aragtay qur-aanku saasuu qiimayaa bani aadam. Wixigaasaa dadka loogu talagalay ilaahay iyo wixigaas addoomaha wixigaasaa ka dhexeeya qofba waa wuxuu ka yeela ummaddu ilaahay waxay u jirtaa intee wixigaa u jirto mar haddii sidaa loogu qiimeeyo waxyiga allahu subxaanahu wa tacaala.